soo gudbisay waxayna ahay runtii in sharci mar hadda la yidhaahdo hindise sharciyeed oo ka yimaada xukuumadda hindise sharciyeed kastaaba waa independent uu madax bannaan ma jirto hindise sharciyeediyo muxuu ahaayey laysku qabtoli karo la odhan karo hal mar quraa warbixintooda la dhiibaya kana procedurekii iyo nidaamkii oo dhan bay naga qaldaysaa waxaan maqlayay xildhibaan sakariyoole maadaama ay beeraha ka wada hadlayaan dee waxaan samayn karaa konton sharci oo beeraha ka hadlay iyaynu samayn karna dalku waa dhismaya arrinta aad ka hadasheenna keliya waxa weeye dhinaca muxuu ahaaye badqabka iyo dhirta iyo risearchkiiyo iyo hay-adda aad ka hadasheen waxaynu u baahan doonaa xeerarka iskaashatooyinka beeraleyda xeerarka maamulka beeraleyda xeerarka muxuu ahaaye horumarinta beeraha xeerar badan baynu samayn doonaa oo muxuu ahaa developmentka beeraha ku saabsan ayaynu samayn doonaa marka beeruhu ma aha research iyo hay-ad keliyata ma beeruhu waa ka baaxad weyn yihiin ma ahana beero keliyata wax soo saarkao dhan ba iman doona oo xoolaha iyo dhirta iyo muxuu ahaa dhammaan geli doona marka sharci haddii la samaynayo waxa fiican sharciga sidiisa si gaaroo madax bannaan hindise sharciyeedkaa loo axado loo dhuuxo looga baaraandego meel laysla saaro laakiin inaad muxuu ahaaye laba kelmadoodii ama muxuu ahaa in yaroo kooban intii lasoo qoro la boobsiiyo la yidhaahdo waxaas waxay la tahay meel ka dhac bay ku tahay muxuu ahaaye golahan iyo xildhibaanada laftooda marka waxaan leeyahay anu dadkii smaa iskuullada beeraha bartay baan ahaa abgooya ka baxay siday beeruhu shaqeeyeen iyo nidaamku ahaan jirayna waan garanayn marka in laysoo saasiyo la yidhaahdo cilmigan waa cusub yahay aan dedejinno ma waxa maalin dhaweyn runtii laga hadlayay oo sambalis laga sameeyey cuntadaynu quudanno inta contentiska poisonka ku jira ayaa muxuu ahaa la sameynay quantitygeedu percentage uu aada u sarreeyo oo dhulkeenna uu ku ururay muxuu ahaaye wixii poison oon qiyaas lahayn oo hadda imika beeraleydu si aan qiyaas lahayn ugu bacrimiyaan ama ay ugu daraan sida muxuu ahaa aynu farmasiyadaba bini aadamkaan u qaadano dawooyinka iyo kiniinka ayay beerihii iyo xooluhuna noqdeen waxaa taa ka sii daran in muxuu ahaaye caanihii lagu daro muxuu ahaaye lagu daro muxuu ahaaye antibiotic lagu daro si aanay u dhanaanaan loogu daro oo adigii adiga cunayso muxuu ahaaye antibiotici aad cabbayso soo maalin kara marka heerka poisonka aynu ka gaarsanahay cuntadeennu wax moogtahay la qiyaasi karaba ma waa taas dadkeenna keenaysa cudurada faraha badan leh ee ku dhacaya ee dhirteennu ay dabago-ayso oo ecosystemkii muxuu ahaayeyaan muxuu ahaaye nololeed oo dhani iyo xayawaankii ku noola xitaa cayayaanki ay isbedelayaan marka ma aha wax moogtahay degdeg moogtahay loo buufsiin karo ma aha anu markaan warqadda akriyay cabdixakiin baan kawada sheekaysanayna waxaa la sidee bay ku dhici kartaa in warqad yaroo dhowr beeja afar hindise sharciyeed la yidhaahdo waa lagu soo koobay oo samari baanu ku soo samaynay anu arrintaas waxay la tahay runtii wax weyn bay u dhimaysaa nidaamka sharci dejinteenoo dhan ay u dhimaysaa marka waxay ila muuqataa inaynu midhmidh u qaadanno halhal uga hadalno oo maxuu ku qoran yahay muxuu bedelayaa muxuu khuseeyaa ma dhammaystiran yahay xitaa hay-adda lafteeda qaab dhismeedkeeda hadday hay-ad research o tahay oo markaasi muxuu ahaaye samaynaysa daraasaad ku samaynaysa ama maamul muxuu ahaaye nidaamka beeraleydeenna ku samaynaysa hadday tahay xitaa moogtahay dadka ay ka kooban tahay lafteeda inaynu isla eegno wax qubalihi kuma jiraan halkan haba yaraatay oo research samaynaya beeraleyda iskaashatooyinka muxuu ahaa ganacsatada muxuu ahaa diiwaan gashan muxuu ahaa rugta ganacsiga qaranka ee wasaaradda maaliyadda siyaasay u badan tahay mogta arrimahaasi maxay beera kusoo kordhinayaan beeruhu waxay u baahan yihiin khubaro gaaray u baahan yihiin oo aqoontooda leh oo muxuu ahaa runtii xul iyo qaab tayo ah in lagu soo xulo ayay u baahan yihiin si aynu chemicaliskan iyo waxyaabahan aan u ilaalin haddii interest groupkii ganacsatadii ay ka mid yihiin soo muxuu ahaaye waaridaya keenayay sidee bay u ilaalinayaan muxuu ahaaye somaliga boysonkii waxyaabahan oo iyaga keliya hata ay ganacsi ka tahay sidee bay u ilaalinayaan ani waxay ila muuqataa waxaynu u baahannahay hay-adda controlaysa arrintani inay hay-ad tayadeeda iyo xirfadeeda iyo integritigeeda iyo aqoonteeda aan aada uga daraasanin oon muxuu ahaa lagu soo xulo si dalkan loo ilaaliyay u baahan tahay laakiin uma baahnin inaynu maamul keliya hata dhisno oo ay cid walba ku jirto la leeyahay
وزارت كسيو حياتك كسيو جناحك كسيو كشتون كسا هاي سكجرا أو ما تسمى ملاقيه